بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يالي مروين هاتنا كسر دوادة عشر كيس ديتنات The Crystal Palace Perhaps the most extraordinary building of the 19th century was the Crystal Palace which was built in Hyde Park for the Great Exhibition of in 1851 The Crystal Palace was different from all other buildings in the world for it was made of iron and glass it was one of the biggest buildings of all time and a lot of people from many countries came to see it a great many goodies were sent to the exhibition from various parts of the world there was also a great deal of machinery on display The most wonderful space, the most wonderful piece of machinery on show was Nasmyth's steam hammer. Though, in those days, traveling was not easy as it is today, steamboats carried thousands of visitors across the channel from Europe. On arriving in England, they were taken to the Crystal Palace by train. There were 6 million visitors in all, and the profits from the exhibition were used to build museums and colleges. Later, the Crystal Palace was moved to South London. It remained one of the most famous buildings in the world until it was burnt down in 1936. The Crystal Palace dhisma ku yaala Ingiriiska ayaa lagu macneeyaa hadii aan kala digdigno palace waxa weeye villada ayaa la yiraahdaa dhismaha villada ah crystal waxa weeye birbirqaya weeye the crystal palace villadii birbirqaysay ashar kan comparison adjective grammar-ka loo yaqaano ayuu ina baraya perhaps tabcan the most extraordinary building طبعا اسمها غير العاديه perhaps طبعا the most extraordinary building اسمها غير العاديه extra ordinary ordinary waxa way عادي extra ordinary غير العادي way perhaps طبعا the most extraordinary building اسمها غير العاديه of the 19th century قرنقي sagaal iyo tobnaad waas wuxuu ahaa the crystal palace dhismaha loo yaqaano crystal palace ayuu ahaa buu leeyahay hadda magac gaar uu noqday crystal c capital ayay ka bilaabanaysaa palace-na wuxuu ka bilaabanaysaa capital letter laakiin haddii c-da ay ka bilaaban lahayd crystal small letter haddii ka bilaaban lahayd birbirqaya palace-na ay small ka bilaaban lahayd waxaanu dhilahayn aqalkii birbirqayay ama gurigii birbirqayay dabcan dhismaha aan qayr al-caadiga ahayn dabcan dhismaha ugu qayr al-caadisan of the 19th century ee qarnigii 19aad was wuxuu ahaa the crystal palace ayuu ahaa which dhismahaas was built laga dhisay in Hyde Park barxadda Hyde Park loo yaqaano waa barxad gaar ah for the great exhibition loogu dhisay macnii bandhigga weyn of in 1851 ee 1800 iyo kontonkii ahaa the crystal palace dhismahaas was different from wuxuu ka duwanaa all other buildings dhammaan dhismaha kale in the world ee dunida for sababta maxay tahay it was made of waxaa laga sameeyay ama laga dhisay iron and glass iron bir and glass iyo quraarad it was wuxuu ahaa one of mid ka mid ayuu ahaa the biggest buildings dhismayaasha ugu waaweyn of all time waqtiga oo dhan ee jiray and a lot of people dad fara badan oo from ka yimaaday many countries wadamo fara badan came ayaa yimaaday to see it si ay u arkaan dhismahaasi qayr al-caadiga ah a great many goodies alaabo fara badan good macnihi wanaag weeye laakiin goodies waa alaabaha ayaa la yidhaahdaa a great many goodies alaabo fara badan ayaa warsent loo soo diray to the exhibition bandhigga from alaabahaasoo laga soo diray various parties qaybo kala gedisan ama kala duwan of the world ee adduunka ka midka ah
there was waxaa jiray also xitaa a great deal macaamil badan baa jiray of machinery oo macnihii machine ah ama ma arkayse generator ama machine saad ribtid dheh on display bandhiga macnihi mashiino fara badan ayaa lagu soo bandhigay ama waxyaaba macnihi ku tacalluqa mashiin ayaa la soo bandhigay the most wonderful piece qaybtii ugu la yaabka badnayd ama macnihii jab ma dhihi karnee macnihii qaybtii ugu la yaabka badnayd of machinery ee mashiinka on show ee bandhigga ama tusmada waas wuxuu ahaa nas mathis steam hammer nasham ninka la leeyahay buruskiisaasi ama dubihiisii duleelinta og ayuu ahaa steam waxaa lagu macneeyaa shayga marka macnihii wadwadhka uu ka yimaado tusaale marka ma arkayse dheriga uu karkaro ama digsiga uu karkaro ama kirliga karkarka macnihii karkaridda waxay ka keentaa wax dhidid oo biyo u eg hamarna waxaa weeye burus marka la isku qabto dubihii waxaa weeye xoogga badnaa weeye ama duleelinta oga steam marka haddii hal aan u kala dhigno hamar waa dube steamna waxaa weeye nohda marka dubihii nohda lahaa weeye a lagu soo bandhigay meesha though inkastoo in those days maalmahaasi traveling safridda was not as easy aysan u fududayn as it is today sida maanta safridda ay u fududdahay inkastoo aysan safarka uusan u fududayn steamboats doomaha ma arkayse nohda ah ama doomaha dheereeya dheh ama doomaha ma arkayse aan karin biyaha iyo kulaylka intaba steamboats doomaha nohda ah carried waxay soo qaadi jireen thousands kumanaan of visitors oo booqdayaal ah across iyagoo macnihii kasoo tallaabinaya the channel kanaalka from europe ee europe ilaan ingiriiska waa jasiirade on arriving imaashihii ay yimaadaan in england ingiriiska they were taken to waxaa loo qaadi jiray the crystal palace dhismaha crystal palace ayaa loo qaadi jiray oo loogu qaadi jiray by train tareenka there were waxaa jiray 6 million 6 million visitors oo dalxiisayaal ah ama booqdayaal ah ayaa in all gebi ahaanba jiray wey oo imaan jiray and the profits faa'iidooyinka from ee ka yimaada the exhibition bandhigga faa'iidooyinka ka yimaada were used to waxaa loo isticmaali jiray building in lagu dhiso museums madxafyo and colleges iyo kuleejooyin caqligaasi maxaan u garan weyn haddaan soomaalina later gordonbe the crystal palace dhismihii crystal palace was moved to waxaa loo kaxeeyey ama loo durjiyey ama loo raray south london koonfurta london maalima meel baa looga faa'iidaynayaa garo hadde maalima magaalaa lagu dhisayaa lacagta kasoo xaroonaysa it remained waxay ku hadhay one of mid ka mid ah ayay ku reebtay weeye the most famous building is dhismayaasha ugu caansan in the world adduunka ayaa ku hadhay until ilaa iyo it was burnt down ilaa iyo inta ay gubato in 1936 waxaa rajaynaysaa meeshaasi taariikhda xilliga la gubay marka lagu soo koobayo in ay ku aadan tahay waqtigii adolf hitler ninka la leeyahay xisbigiisii naasiga ahaa ingiriiska iyo faransiiska iyo meelo badan ku duuli jiray the crystal palace dhismaha crystal palace perhaps dabcan the most extraordinary building dhismaha aan ugu khayralcaadisanayn of the 19th century ee qarnigii 19aad was wuxuu ahaa the crystal palace which dhismahaaso was built in hyde park laga dhisay hyde park for the great exhibition ee loogu dhisay bandhigga weyn of in 1851 the crystal palace dhismaha crystal palace was different from waa uu ka duwanaa all other buildings dhammaan dhismayaasha kale in the world ee adduunka waqtigaasi weeye for sababtu waxay tahay sababtu uga duwanaa it was made of waxaa dhismahaasi uu laga dhisay ama laga sameeyey iron and glass quraarad iyo bir it was one of waxa uu ahaa mid ka mid ah the biggest buildings dhismayaasha ugu weyn of all time waqtigaas jiray oo dhan and a lot of people dad fara badan from many countries ee waddamo fara badan ka imaan jiray came ayaa imaan jiray weeye to see inay arkaan
si ay u arkaan it dhismahaasi. A great many goodies alaaba fara badan were sent to ayaa loo diri jiray the exhibition bandhiga from various parts laga soo diri jiray qaybo kala duwan of the world ee adduunka. There was waxaa jiray also xitaa a great deal macaamil badan baa jiray of machinery oo ku tacalluqa mashiinka on display bandhiga. The most wonderful piece qaybtii ugu layaabka badnayd of machinery on show ee mashiinka quseeya ee lasoo bandhigo was wuxuu ahaa Naismith's steam hammer, dubahan nohda ee Naismith ayuu ahaa. Though inkastoo in those days maalmahaasi inkastoo traveling safridu ama safarku was not as easy as it is today, sida maanta u fudud yahay uusan u fududayn, steamboats doomaha nohda ah carried waxay soo qaadi jireen thousands of visitors, kumanaan dalxiisayaal ama booqdayaal ah across iyagoo kasoo tallaabinaya the channel kanaalka from Europe ee Europe. On arriving imaanshihii in England ee Ingiriiska yimaadaanna booqdayaashu they were taking to waxaa loo qaadi jiray the Crystal Palace by train, tareen baa loogu qaadi jiray dhismaha birbirqa ee Crystal Palace. There were waxaa jiray 6 million visitors in all, 6 million oo booqdayaala ayaa imaan jiray. And the prophetess faa'iidooyinka dadkaasi markay yimaadaan ka dhalatana ilan faa'iidada kama timaado meel kale ee and the prophetess faa'iidooyinka from the exhibition ee bandhiga ka yimaadana were used to waxaa loo isticmaali jiray build in lagu dhiso museums and colleges, madxafyo iyo kuleejooyin wax lagu barto. Later goor dambe the Crystal Palace dhismaha birbirqa ee Crystal Palace was moved to waxaa loo raray South London, koonfurta London. It remained wuxuu hareeyey one of mid ka mid ah the most famous buildings dhismaha ugu caansan in the world adduunka until ilaa iyo it was burnt down laga gubo in 1836 1936 mudanayaal iyo marwooyin 10th-kii 8-aad buugga Practice and Progress New Concept English Book ciwaankiisu ahaa The Crystal Palace, halkaas ayuu inooga dhan yahay. Haddaba naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa rabbika cabsiga. Haddii aad wax tala iyo tusaale aad haysaan, waxaad inagala soo xiriiri kadhaan emailka adareyskiisu yahay adaminkris@hotmail.com. waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadanno talo walbo aad inaga siisaan, iyo si kastoo aan qalad u galno aad inoo saxdaan, kiina ugu yar iyo kiina ugu weyn. Maxaa yeelay Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa never is too old to learn, macnihii waxbarasho lagama weynaado ee waa loo weynaadaa. Haddaba annagu qofna ma yasayno, qof kasta taladiisu waxaanu diyaar u lanahay in aan ogolaano xadka ay ku dheehan tahay asluub iyo wanaag. Haddaba naftaydii iyo naftiinni mar kale waxaan u dardaarmayaa rabbika cabsiga, maxaa yeelay dunidan waa wax iska gaaban, haddana iyadoo gaaban ugu noolow sidii inaadan weligaa dhimanayn. Waxna u qabso isla markaasna aakhirana uga fakar daqiiqad walba in aad ka rawaxaysaa daartan gaaban. Nafta laysu dhiibayo laysma siina, haddii casharkan casharka xiga ka horna lakala qaato mudanayaal iyo marwooyin, na ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa idam leh xawdkii Nebi Maxamed Fardowsa.